بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلا وعن أو نحسن داوضي halkan waa galka wararka qodobada aad ku maqli doontaan warka yaga haduu rabbi ka raali noqdana waxa qayb ka noqonaya dagaalada ka soconaya Itoobiya oo ku fiday magaalooyin dhowr ah barakac ka bilowday magaalooyin ay qayb ka tahay Makalla mucaaradka oo fariin culus diray xilli Abi Ahmed uu bixiyay amar culus baqdin xoogan oo soo wajahday Abi Ahmed xog muxuu ku qasbay in markaas uu ku dhawaaqo xabad joojin Abi Ahmed cadaadiska xagee uu kaga yimid warka ayaad ku maqli doontaan haduu rabbi ka raali noqdo dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday caasimada Tigray waxa la arkay dad huwan calanka Tigray oo dibadbaxyo markaas dhigayo isla markaana sheegay in markaas dib ay u soo laabteen daawadayaal intaas waxay noqonayaan qaar kamid ah qodobadii ugu door corona warkayaga halkan waa galka wararka hadaba hadii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee galka wararka waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto isla markaana gambaleelka aad furato daawade si mar waliba aad u hesho xogaga wararka warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee alaaba aan halkan idinkugu soo gudbino sidaas oo kale daawada warbixinada iyo muuqaalada aan ku soo gudbinayno hadii aad ka hesho asxaabtaada waad u sii share gareyn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan isla markaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee galka wararka qaybta hoose ee commentiga noogu qor qoraaladaada si markaas aan warbixinada aan soo dhigayna aad kaga aragti dhiibato ugu horeyn aynu ku bilaawno daawade warkan waxaynu diirada ku saari doonaa haduu rabbi ka raali noqdo arrimaha ka taagan dalka Itoobiya iyo xiisadaha halka ay marayaan iyadoo warar hadda soo dhacaya ay sheegayaan in dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya uu markaasi ku fiday magaalooyin dhowr ah sidaas oo kale saraakiil dhowr ah oo hadashay isla markaana ka tirsan Tigray waxa ay sheegeen in isla markaana ay wacad ku mareen in Abi Ahmed halka uu ku sugan yahay markaas ay u tagi doonaan Abi Ahmed ayay ahayd kadib markii dhawaan xabad joojin hal dhinac ah uu ku baaqay waxayna sheegeen in arintaasi ay tahay mid baqdin ah oo muujinayo Abi Ahmed waxayna sidaas oo kale tilmaameen in tani ay noqonayso hub aruursigoodii ugu dambeysay ee markaasi ay sameynayaan isla markaana ay magaalooyin dhowr ah ay markaas sidoo kale ay qabsan doonaan haatan waxa ay ku sugan yihiin guud ahaan markaa ay la wareegeen magaalada la yiraahdo Makalla oo caasimad u ah Tigrayda dagaalada ka soconaya Itoobiya ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaas ku fiday magaalooyin dhowr ah oo markaasi dalkaas ka tirsan sidaas oo kale wararku waxay sheegayaan in barakac uu bilowday isla markaana uu ka bilowday magaalooyin dhowr ah oo markaasi Makalla ay qayb ka tahay iyadoo markaasna la arkay dad shacab ah oo aad u fara badan oo isla markaa isaga barakacay magaaladaas dadkani ayaa waxay ahaayeen kuwa u barakacay magaalooyin ka agdhawaa magaaladaas halka qaar kalena ay markaas sheegeen oo guud ahaan in markaas Itoobiya ay isaga soo qixi doonaan baqdin xoogan ayaa soo wajahday Abi Ahmed wararkaynu helayna ayaa tilmaamayo xog waxaynu intaas sidaas oo kale idin soo gudbin doonaa arinta markaas ku qasabtay in uu ku dhawaaqo xabad joojin cadaadiska markaas xagee buu kaga yimid ayaynu eegi doonaa daawadayaal annaga oo sidaas oo kale guud ahaan warka diirada ku saari doono warbixinadii ugu dambeeyay ee markaasi ka imaanayo magaalooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay Makalla isla markaana ay ku sugan yihiin ciidan markaas Tigrayga ah saraakiil u hadashana ay wacad ku mareen in markaas ay waajib ku tahay sida hadalka ay u dhigeen in ay gaaraan magaalooyin dhowr ah ciidamada Tigray ee markaasi la dagaalamaya ciidanka dawladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay markaas ka saari doonaan markaas ciidanka daacadda u ah Abi Ahmed gobolka inkastoo oo xabad joojin hal dhinac ah uu ku dhawaaqay maamulka federaalka ee Addis Ababa ciidamada Tigrayga ayaa sheegay in maanta ay caasimada markaas ay la wareegeen gobolka Makalla ayay boqolaal askari oo markaasi ka tirsan ciidanka Tigray lagu arkayay
kuwaas oo watay hub aad u fara badan isla markaana sameynayay ballanqaadyo dhowr ah. waxay sidaas oo kale tilmaameen in ay noqonayso waajib saaran in markaas guud ahaan ay la wareegeen. Abiy Ahmed ayaa sidaas oo kale waxay noqonaysaa tani mid markaas ku soo wajahaysa baqdin xoogan oo markaas ku timid, isla markaana waxa uu tilmaamay tan uu ku sheegay in xabad joojin hal dhinac ah uu markaasi ku dhawaaqay. hogaamiyaha mucaaradka Tigreeda ayaa wacad ku maray in cadow ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinayso in dagaalka uu sii socon doono inkastoo oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin. ciidamada difaaca Tigreeda TDF ayaa shalay soo galay magaalada caasimadda ah ee Makalla, iyadoo ciidamadii federaalka iyo xubnaha dowladda markaas ku meel gaarka ahayd ee markaas uu magacaabay Abiy Ahmed ay isaga baxeen. dowladda Abiy Ahmed ayaa kadib habeenkii Isniinta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo markaasi ka timid TDF. war-saxaafadeed ka soo baxay dowladdii markaas ka jirtay Tigreeda ka hor intii markaas uusan soo saarin arrintan, Abiy Ahmed ayaa markaas waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda arrimo dhowr ah oo ay markaas Abiy Ahmed kaga soo horjeesteen. war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Tigreeda ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaanka TDF, waxa ayna sheegeen inay si buuxda gacanta ugu hayaan Makalla. dowladda Tigray waxay markaasi ugu baaqaysaa dadkeena in ciidamada Tigreeda inay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowgeyna ay si buuxda uga tagayaan Tigray. inkastoo TDF aysan magaalooyin waaweyn muddo bil ah aysan soo gelin, haddana hoggaankeeda waxay ku celcelinayaan inay isku abaabulayaan deegaanada markaas baadiyaha ah. toddobaadkii tagay TDF waxa ay bilaabeen howlgallo waaweyn ay ku soo aadeen doorashooyinka markaasi ee Itoobiya ee ka dhacay dalka. inta badan marka laga reebo Tigray, xabad joojin ay habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka ayay ku sheegtay inay socon doonaan ilaa markaasi dhammaadka xilligan, loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo sidaas oo kale qaybinta gargaarka, looguna ogolaanayo dagaalyahanada mucaaradka inay ku soo laabtaan wadada nabadda. dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xoghayaha guud ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya inay yihiin kuwo aad looga walaaco. qoraalka ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkani ay cadeynayaan inuusan jirin xal military oo dhibaatooyin loogu soo afjari karo. waxa aan hadda la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, waxa aan ku rajaynahay in la joojiyo colaadda. waa lagama maarmaan in laga badbaadiyo dadka rayidka ah, dadka baahan na la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo, isla markaana la helo xal siyaasadeed, ayuu yiri xoghayaha guud ee qaramada midoobay Antonio, oo markaasi sheegay in uu la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. waxa uuna sheegay in markaas uu qabo rajo weyn oo ku aadan in markaas wada hadal iyo waanwaan ay ku dhamaadaan dagaalada ka soconaya Itoobiya, xilli markaas Tigray ciidankeeda gaarka ah ay sheegeen in tani ay noqonayso waajibaad saaran, isla markaana ay wacad ku mareen in inta gobolka ay ku sugan yihiin ciidanka sida gaarka ah uga amar qaatay Abiy ay ku noqonayso waajib saaran in markaas ay ka xuriyaan xaaladda Itoobiya. ayaa dhammaan waxay noqonaysaa hay-adaha gargaarka bini'aadanimada inay ka dayrinayaan xaaladaha markaas laga soo warinayo, iyadoona barakac xoogan uu markaasi ka bilowday dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka. badi way isaga barakaceen, iyagoo markaas qaar ka mid ah dadkaas lagu arkay
xilli ay tilaabayeen xuduudaha islamarkaana ay macuun bideen nolosha Itoobiya ka jirto in markaas ay xuduudaha tilaabaan islamarkaana nolol ay u raadsadaan dalalka dariska ah. daawadayaal guud ahaan warkii oo aad kala socotiin galka wararka waa naga intaa waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee bartan YouTube ee galka wararka waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay islamarkaana gambaleelka aad furato daawada si mar waliba aad u hesho xogaga wararka warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada iyo sidaas oo kale fikirkaaga ku aadan warbixinadan kuu soo gudbinayno. muuqaalkeena laag noo saar siina share garay intaas dhiirigelinaya noo noqonaysa si saaxiibo badan oo sidaada oo kale ah ay bartaan ugu soo xirmaan islamarkaana ay mar waliba u helaan xogaga wararka warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar kale la socodkii la jaanqaadka warkayaga daawaday.